كونسيال البوليسي عشان يسال كي لواتني لحد جنوري يا رنت السمي مرك واحد جوغا اولموست لواتني يو افر سم ما انت وحن دونا يعني ان كلا هادلو ان كلا سو هادلو مغالا دا كامبرا استراليا هون اسمه محمد فيكي صدني لوات لوكني لواتني افر تمام كنت كينا كلو يقان مال ماي بلاها واغوست كويتون كدي مالنا حضر maanta waxaan doonayaa arrimaha yar oo ku saabsan adduunka soo koreeyay iyo dowladaha saddexaad Australia xiriirka ka dhexeeya inaan ka hadlo marka meeshan aan joogo waxa weeye lay ku taala Canberra marba waxaan tusi doonaa baarlamaankii hore iyo baarlamaanka cusub halkaad arkaysan waa Supreme Court-ka sababta aan idin sunay waxa weeye dad badan baan doonayaa inaan xusuusiyo dowladaha soo koreeyay waxyaalaha ay aad ugu baahan yihiin waxa weeye shuruucda systemka legal systemka loo baahan yahay in waddanka lagu kala hago meeshan marayo waxa ku yaala calaamada dowladaha lala xiriirka waddanka Australia yani dowlad badan baa jooga halkan oo safaarado ku leh marka fikradda weyn ee ka dambeysa hadalkayga maanta waxa weeye imada ama sida qaali u tahay dowladuhu inay xiriir yeeshaan ama waxyaalaha loo yaqaan diplomacy marka waxaan ogahay in aan leenahay safaarado badan oo adduunka jooga waxaan ka hadlayaa dowladaha soo koreeya oo dhan in general specific dowladda ka hadli maayo ama xataa qaarada specific ka hadli maayo laakiin waxaan ka hadlayaa in general muhiimadda loo ay leedahay isdhexgalka dowladaha adduunka ama afrikaanka iyo wadamada eeshiya ama adduunka oo idilba marka dowladaha qaarkood waxaad moodaa inay ku liitaan arrinta oo uu jiro deficit dhinaca diplomaasiga marka arrinta baan doonayay maanta inaan taabto iyo saddex arrimo kale marka arrinta koowaad aan doonayay inaan muhiimadda ay leeyihiin shuruucaha dowladaha ay soo saareen marka waddan la maamulayo hadda tusaale aan soo qaatay masalan haddii la doonayo in la soo saaro shuruucaha aad bay muhiim u tahay dadka ay horta inay kula jiraan oo dowladda dadka ay soo raacdo oo loo ogeysiiyo ummadda waa maxay sharci cusub ama canshuurta cusub ee imaanaysa marka haddii la doonayo masalan in VAT ama waxyaalaha qaarkood la soo introduce kareeyo waxaa muhiima dadka in la fahamsiiyo hadda masalan waddankan marka la doonayo in sharci cusub oo canshuur ku saabsan la sameeyo dadka waxaa loo sheegaa ama through green paper, white paper and so on inuu soo socdo sharciga xataa waxaa la sameeyaa consultation community-ga waxaan ka wada waxa weeye waxaan akhrinaynay masalan wadamada qaarkood adduunka soo koreeya oo soo xoogga saaraya masalan lacagahan digitalka oo oranaya waa la canshuuraya laakiin si loo canshuuro waxaa muhiima dadka in loo sheego marka hore maxaa loo canshuurayaa canshuurta value-geeda waa imisa Australia oo kale masalan lacagaha lasu diro waxaa laga yaabaa wax yar in laiska qaado 0.001 wax centiba ka yar marka inaan xusuusiyo waxa weeye dhibaatada ay lahaan karto marka lacaga lasu diray canshuur badan la saaro qofkii miskiinka ah ee loo diray ayaa laga yaabaa dhig badan inuu gaaro dhismaha halka ay nooga muuqda waa baarlamaanka Australia ee Canberra ku yaalla Canberra waa magaalo yar oo dadka badanaa waxay moodaan caasimadda Australia inay tahay Sydney ama Melbourne laakiin xaqiiqada waxa weeye caasimadda horta waa Canberra wax ka yar half a million ayaanu ku nool waxaan idin tusay sawirkan waxa weeye muhiimadda ay leedahay taariikhdu inkastoo baarlamaanka halka aad ka aragtaan dhismaha cusub waxaa jiri jiray baarlamaan kale oo markaan aniga aan ardayga ka ahaa halkan 1948 markaan halka imid dhinaca kale sawirkaad aragto waxa weeye baarlamaankii hore lama oran baarlamaankii hore hala dumiyo mid cusub hala bilaabo oo markii ugu horreysay waxaa la yiri hanoo yaalla baarlamaankii hore midka cusubna ha loo guuro oo technology iyo waxyaalo badan kale ku dhisan marka sababtan rabay inaan idin soo waxa waxaa weeye muhiimadda ay leedahay taariikhda oo dowladaha soo koreeya badanaa waxaa moodaa inaan taariikhda tixgelinayn calaamada kaleen rabay inaan tuso waxay weeye dowladaha ku leh waddankan diplomatic link sabab baana jiroon rabaa inaan idin tuso marka calaamadii baan weli ku dhex jirnaa wadamada la leh xiriirka Australia aan doonayaa wadamada qaarkood inaan tuso inkastoo group yaro halkan inay yaro tartamayaan oo music bilaabay marka laakiin quickly waxaan rabaa inaan tuso wadamada qaarkood iyo daatada laga hayo ee aa ka ogaan karto oo iska maraya halkan waxa ka jira Russia Saudi Arabia Singapore
أنا أستحي سيقا هيا سولومون آيلاند سبين سودان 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 ماشي المجوكتو سويسرلاند استيوان كزي قد بينا مركا بركي غان سو كوبو ويكن إن أنكاها بكري أرنتا عن شورتي حوغا المودين لو بانان لها ديتيلس إن لغا هيا سيدا تقولون يفهمان عن شورتي واحد كسابسن أرنتا كلي مهم كي مسلم دولها قاركو دي شيغ يعني one person one vote waa arin xisaab badan laakiin oo weeyso xamhiim in la garto sida loo sameeyo waqtiga la sameeyo dowladaha mandate bay leeyeen waqtiga ay joogan markay ku gudbaan ku kala yahay howlaha si wadi kara markii inta aan doonay maanta inaan ka hadlo waa maxamed waan salaamayaa inta weekend dambe laga gaarayo maalin wanaagsan.